safiirka dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya oo fadhiya gudaha dalkan Kenya mudane Maxamed Cali Nuur Americo ayaa dadka Soomaaliyeed kala hadlay sidii aysan wax walwal ah ugu muujin lahayn howlgallada dhanka ammaanka ee ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddankan Kenya. safiirka ayaa ku booriyay dadka Soomaaliyeed inay deganaan muujiyaan isla markaana howlgallada ka soconaya gudaha dalkan aanay ahayn mid iyaga lagu bartilmaameedsanayo. waxay cusay howlgallada ammaanka inay yihiin mid dawladda Kenya ay ku xaqiijinayso amniga dalkeeda isla markaana loo baahan yahay in la garab istaago. diiladii qabto anaga iskabardahan waxaan ballan qaadayna inshallah ballan qaadnay maanta ballan qaadayna bari ballan qaadayna haduu la yiraahdo in aan aflaata saac idin doodeyno idin qeyleyno idin ordeyno lawyer iyo advocate idin qabanayno sidii hadda la sheegay maalin u dambeeyay habeen kasto hadda ugu dambeysay habeen hore waxaan ka soo deynay dhalinyaro la qabtay oo aan ugu mahad celinayo ayagoo sharci leh markii la qabtay diiday inay laaluush dhibaan dhaayana la geeyay stationka na soo wacay hadda safaaradda anaa liya maanay safaaradda kaligay maaha waa badanahay halka hadda waxaa fadhiyo cali maxamed sheekh oo asaga hadda ninka habeen hore tagay stationka wiilasha ka soo dayay marka shaqaalaha safaaradda kulli mahad bay leeyihiin aad bay u shaqeeyaan. safiirka dawladda ku meel gaarka u fadhiya dalkan Kenya Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo ayaa sidoo kale sheegay in dhawaan safaaradda bilaabi doonto diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkan Kenya. Cali Americo ayaa cadeeyay dawladda ku meel gaarka xafiisyo ay ka furan doonto si ku meel gaar ah magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay si dadku ay isugu diiwaangeliyaan. marka dawladda Kenya waxa ka codsanay in dadka maadaama halkaan ugu badan yihiin si ku meel gaar ah aan xafiis ugu furno xaafadda Isli magaalooyin kale waaweyn sidoo kale Mombasa iyo meelaha kale. marka waxaan rajaynayaa inaan dhaqso aan sameeyno idinkana waxaan idin rabnaa inaad gacan nagu siisaan arrintaas annagana wixii karaankeena waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan idin siino wax dhibkeenana aan idinka kaafino oo aan idinka kaalmeyno annagana waxaan ka rabnaa kaliya waxaan qaban karnaa idinkana inaad kaalmaysaan oo aan isuga kaalmeyno. kulankan oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii goobjoogka ahaa. haddaba qaar ka mid ah dadkii kulanka maanta ka qaybgalaya fikradahooda ka dhiibtay sida ay u arkaan hadalka safiirka dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cali Nuur Americo. fikirka safiirka oo maanta halkan ka jeediyay waa fikir aad iyo aad u muhiimsan. aan u arko in Soomaalida joogta dalkan Kenya ay xal ku heli karaan. tan ugu horeysa oo ka hadlay xagga diiwaangelinta Soomaalida dalkan Kenya joogto aan sharciga ku leeyahay diiwaangelinayo safaaraddan ay ogaanayso waa wax la rabo in mar hore loo qabto haddana hadii uu ku baaqay waa arrin wanaagsan oo la soo dhaweynayo. maanta runtii meeshan shirka ka dhacay shir qiimo aad u badan buu ahaa. safiirka hadalka uu ka jeediyana runtii waa hadal muhiim ah oo u baahan annagana inaan ficilkiisa sameeyno ma aragtay arrintaas waa arrin maslaxad yani ummadda u ah. kulankan ay isugu yimaadeen safaaradda Soomaalida iyo waliba Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa wax badan waxa uu ka tari doonaa walwal badan oo Soomaalidu ay ka qabeen inay si weyn u saameeyaan howlgallada ciidamada ammaanka Kenya gudaha ay ka wadaan. Maxamed Usmaan Xabiib, Royal 24 TV, Nairobi.